xaaladda daran ee abaaraha ay ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha dalka ha ugu darnaadaan gobollada bariga Soomaaliland ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa si laba jibaarmaysa abaartani baasan ay ku dhufatay deegaanada kala duwan ee gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolkan Togdheer ayaa ah mid guud ahaan saameysay xoolihii kala duwan ee dhaqan jireen dadka xoolo dhaqatada ay ku nool miyiga deegaanada gobolkan Togdheer hoos yimaada abaartani daran ayaa waxay sidoo kale galaafatay nafaha qaar ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku nool deegaanada miyiga gobolkan Togdheer kuwaas oo markii ay waayeen biyo iyo sidoo kale waxay qootaan ugu dhintay deegaanada kala duwan ee gobolkan Togdheer hoos yimaada wararka ka imanaya degmo xuduudeedka Duruq soo ka mid ah deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkan Togdheer ayaa waxay sheegayaan in toddobaadkii ugu dambeeyay ay dad gaar ah 5 qof ay ugu geeriyoodeen deegaanada hoos yimaada degmadaasi xaaladan abaareed daran iyo sidoo kale nafaqo darri soo wajahday dadkaasi gudoomiyaha degmada Duruq ee mudane Axmed Cabdullaahi Gaab iyo maanta kula kulanay magaalada Burco ayaa wax ka weydiinay arintaas isagoo noo xaqiijiyay in qofkii ugu dambeeyay maalintii shalayd uu ku geeriyooday kaasi oo qoyskiisa u doonayay biyo gudoomiyaha ayaa arintaas ka hadlay waxana uu yiri Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Gaab iyo waxaan gudoomiyaha degmada Duruq halkan maanta ka soo hadlaya ee aan kula kulmay qolada wariyasha ee waa Burco in dadka aan kaga yimi oo runtii deegaanka degmada Duruq oo dhimashada imkay ku soo korodhay oo tarab maalinta u dhimanaya kuwii ugu dambeeyay laashooyto ay dhinteen oo nin saaxiib ciyaala u ahaa oo isagii caruurtiisa dir qulub u gaaray caruurtiina oo biyo lagu qabtay iyo nafaqo aan oran karo waa xaalad haddaan imka aan afraad ka soo socota aan loo sugin wax oo oran karo sida xoolaha ayaa miidkood u daatay shantii qof ee u dambeeyay imka afartii casho u dambeeyay ayay dhinteen ninkaas shan caruur buu lahaa biyo u doonbiisay markuu laba meel ka soo socday buu dhexda ku dhacay biyo la'aan buu dhintay kuwa kale dhimanayaan waa caynkaas oo kale gabagabada mudane Axmed Cabdullaahi Gaab iyo madaxa xukuumadda Soomaaliland shacabka hay'adaha samafalka iyo guud ahaan boqorba joogta reer Soomaaliland iyo qulqul joogtaba ugu baaqay in guntiga dhiisha la iskaga dhigo isla markaasina wax laga qabto lana taakulayo dadka danyarta ay ku dhufatay xaaladani daran ee abaareed waxay kalifi waa war dhaba oo maanta jira oo aan leeyahay xukuumad ahaan hay'ad ahaan wixii islaamiga wax bixinaya jaaliyada ahaan wixii islaamiga wax haysta dadka aan ku nimi runtii waxaan qabaa maanta haddaan degdeg gurmad loo siinin inaan dadkaas sida xoolaha ay u dhimanayaan oo ay u maran doonaan haddaan degdeg loo siin waxaan aad iyo aad hawada u marinayaa ama aan ku buurinayaa xukuumadda inay si gaar ah iyadu maadaama mas-uuliyaddu inaga ayna saaran tahay in dadka loo soo gaaro oo aan waxba gacanta ku hayn wax la waxay gacanta ku hayaan aanay jirin haddii la soo xarinayo haddii halkood wax loogu qabanayo dadkaas oo aan laba qaybood qayb Soomaaliland ka degnayd iyo qof Soomaaliland oo hawdka sare degreed oo xukuumadooda iyo dadkooda inay soo garabsadaan ama ay u baahan yihiin u soo guuray oo meesha u soo degay labada qaybood bay isugu jiraan arrinkooduna waa caanka aan sheegay xaaladani abaareeda daran ee ka taagan deegaanadani gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolkan Togdheer ayaa ah mid u baahan in loo kaco shacabka kala duwan ay ku dhufatay xaaladani abaareeda daran ee wa Khalid Bakayle Fogaanta Ragga Xorta Star TV Burco